حسن شيخ وحال يرحتا صلاه مركو دكنا يا لير صلاه وداريها لير حتى وعسو صلاه ما نخصنا حتى وعليري وحو كسبخا اسو شكيس وركاغي اد لو دين عدارا ايغنا ما جوغاي ماركا سو غشيدو ددكي ودنا قبتي لكن هو مدني ماركا ليهين dalka waa wada leenahay dawladana waa wada leenahay maxaan ku dhibay aniga iyaga aan gaar ah u gaaray runtay diidayaan ani waxaan ku dhahay run uu sheegaa wadanka waa qasan yahay waa u jeediin walaalayaal oo idinkana runta ma rabtiin marka gabadhaan gabadha wax isku yihiin ma aan iyada isla iigi ma aan laakiin gabadhooda meesha ku jirto oo baraha bulshada ku jirto sideedana maxay ahay toolayada maba taag anba ma taageeriyay tiri laakiin wararkaas ay soo gaaray walaal walu imi ihelayaan aan dhaani taleefanka dadanka soo waca waana tuuray marka dadka si loo tashkiiliyo Soomaali weyn u taagan yahay dadka si loo tashkiiliyo dadka si loo tashkiiliyo fanaaniina loo yeeray waxa la yiri muusiga jira xaflada jirta marka dad si ay u soo ururaan al raamiya markaas ka dib ah akoontadi oo sheegay waay ninkii ii sheeg ninkii oo darad oo live ka soo galay asaa yiri waxa la furaa een akoon xuquuqda u dagaalanka ee maxay ahay toola Soomaaliya oo yiri abshiro akeen programka waxaan xilmaan abshiro programka asaa keen Xasan Sheekhna reer waxa waaye TikTok iyo reer Facebook way dhakaba u siistay arintii waa laga rumeeyay fanaaniintii Allah waxay meel la tashkiilisa lagu jiraa ani waxaan noqday shaqi macalinka lagu yaa noqday shaqkaagi aniga ahay siil ii soo qabto korta anaa li qabaa shabaki malaayil lagu gaadaa maqli jir leek anaa shabaqaagi aan noqday anaa li soo gaala ka bacda lagu soo ridooya ma faan taada laakiin anigana ma bii arkayaan taleefanka ma qabto shanta bari waa shaqeeya qof shaqeystaanahay meelaha ma taagni riwaayad ma dhigi ceer ma qaati xoogeyga cunaa aan dhidaa aan sadaqaysta laba bari haysta labadaas barin dadkayga u hadla marka saasan ku sheegay war ma jiro laakiin anii ma helayaan adigana hooshaadooda Soomaali weyn u taagantahay khaladkiyad sheegoysa suu sheegi kara khaladka lagu heesta ma faanti marka dadka been in loo sheegay rabaa waxba run aan la sheegin bac ma yaa dadka qaar oo lacag aan dadka qaar waxa la dhuyaa lacag aan isu siinaa la dhuyaa lacag aan taa laga bixin gabadha ay ugu tiri lacag aan xataa qaar oo jagooyina loo balan qaaday waxa ingiriiska jooga jagooyina loo balan qaaday qof ba qof aan lagu gaadooya jagooyina loo balan qaaday lacag aan loo balan qaaday waa lagu raadinayaa meesha howlaha ka socota allahay ka allah ayra macsalaam iyada xataa ku dambeeyay marka saas u qof walba sidoo u culus yahay gorgortan la galaa amal la galaaya hey hada dad badan maqan dad badan mar dhaw waa arkay adigu dad badan la laayay oo meesha shabaqi galay biya la kisteen cabitaan la keenay waxa ku jirnaa war laaya gabadha cadaan gabayaan dhawd gabadha cadaanka soo wacday bay leen adaba adaba xataa macni leenka ku jiraad ya ayaan dhawd gabadha cadaanka soo wacday cadaanka saan isaga fiirinay ingiriiska iga soo wacday wallahi dad arkay dad live soo gali jira ha hadda gabadha cadaanka ana bedel ana shaqaayay noqday adaan raal iyo gaaso gabadha qeyr allah si waxay bye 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 waadaa hooya ir insha allah waa ku soo wacay ir waaba ka baxayba marka een gabadha cadaanka booskeediya aniga galan laakiin dadkan waxa waayay meesha ma goo hadda wax seen kulay dad badan dhuumanay xataa kaamirada maral isku daboolay saasa la dhahay waxa video ku dad dhuumanay shirkad tagaamiya waxa soo qaba laakiin ya dadaa dhuumanay in la arkay diidaan miya shirkay tagaayeen aba dhuumanay taag basaato saas oo dadka bara bulshada ka hadlay niman in aan ma goojiyo la galay u jeed dadka shaqadeen wili waaye lacagtana waa culustee wili lacag ma la qaadanin in lagu boodana waa ka cabsanaayaan marka shaki weyn waa jira waa bal iska shaki san yeebo allah ni mooti mugo ani ma arkayaan nasiibkiina dhe waxay wadanayaa wataan adna hawshaadooda Soomaali weyn u taagantay qeyr allah ku sii aad iyo aad baa maasantay taasi waa afayeenka xuquuqda bulshada Soomaaliyeed Halima Jeelani samafale Halima Jeelani oo studio warbaahinta SBC noogu warramaysa wallahi xogta aan hayay iyada macnihi faafaysayba ani meeshaasi hal hal dollar dawladda in loogu ururinaayo plus in dad lagu gaadaayo waa way soo gaadhay marka Halima hadda iyada afkeedu waxay ka leedahay anaba la soo wacay oo waxa la leeyahay ninkaasi macalinka lugayaa nafta noo keenay aniga goormay naf u keenay islaam allah qof aan naf u keenay maba qaadba qof aan albaab ku garaacay male qof cunta isii aan dhahay male qof caruur ila kori aan dhahay male qof dawo aan weydiistay male dawladdaasi naga dhaxaysa ayaa wixii wanaag ahna u sheegaya afka wixii xumaanana u sheegaya islaam allah iyaguba dawladdi farmaajo islaam allah dawladdi farmaajo mucaarad baan ku wada ahayn kulligeen kuwan hadda meelaha ku shiraay iyo Xasan Sheekh dawladdi farmaajo mucaarad aan ku ahayne sidan macni anaguna weerar lama dhinayo maxaysa u leeyihiin waxbaad duugan
waxa tusaale kugu filan nimankan wariyayaashood xataa way aamusiyeen kuwii gaalkacay ka hadli jiray daraadaan ku sheegay dagaal dambe ma soo sheegi doonaan aan ku dhahay meeqa ciidan la leeyahay wariya macalinka lugeeya xasan maalintaas dhiig karaa ku dhacay war eelaygan aa ka soo fuqday inuu yidhaahdo xasan isagoo caraysan isagii mahadsalaa intay wariyayaasha u yeereen farax bay dhahaan miday dhahanaa jira war eelaygan dhuunta noo galay dhe dhuunta idinkana ma noogu darsamaysaan wariya ninka aan ka dhaqaaqi la'nahay idinkana macnihi ma noogu darsamaysaan kanaan xal u la'nahay xasan saasuu yidhi maalintaas kadib oos way aamuseen ma aragtay dhuusamareeb wariye ka soo hadlaya ciidana inta lagu laayay shabaabi ciidana isdagaal iyagoo dhahay ma aragtay aniga marka waxaan ogaaday qarniga la joogo waa saban aakhir run maba la ogolaba dadkii maxay run u diideen war dadka maxay xaaraanta ku rabaa uf ku falaan war ilaahay xalaal iyo xaaraan xalaal ayuu badiyey u fiirso adduunyadan irsaaqada xalaasha iyo xaaraanta ilaahay xalaashuu badiyey haddana dadkii xaaraanay rabaan oo ilaahay diiday naarna macnihi lagu galaayo run iyo been dawada adduun iyo aakhira run waaye adduunka runuu ku dhisay aakhira run waaye janno run waaye naar run waaye ilaahay run waaye rasuushiisu waa run haddana bini aadamkii maantay gaar ahaan dadkii muslimka sheeganayay towxiidka nebi maxamed watay runtii wayba diidan yihiin run maba ogolaba qofkii run middi inaad ku taagaysta oo kale u noqonaa maxay tahay saan war ciidanaa la laayay tiradiisi intaas in la sheega lama ogola war qof shacabaa la dilay in la sheega lama ogola war guryaa la dhacay in la sheega lama ogola war gabdhaha la kufsaday in la sheega lama ogola war beeraha la dhacay in la sheega lama ogola war dad baa la dulbiyey in la sheega lama ogola war maxay runtii qaraar u noqotay war maxaa dadka runta macnihi ay u diidaan xaqa xaq diidayaal maxay u noqdeen dadka ani midda aan la yaabanahay waay marka waxa sidaan siday waa saban aakhirka aad la socotaan sidaasaan u fahmaya saban aakhirka waxa weeye runta oo dhan beenaa loo qaadan beenta dadku akaaluuna beenay rabaan macnihi akaaluun xaaraanay cunayaan macnihi waxay dhagaysanayaan samacuun li kadib beenay beenta maanta o dhan baqbaqbaqbaqbaqbaq way iska rabaan marka saban aakhiraa la joogaa waa idin salaamayna haddii ilaahay uu ka raali noqdo beledweyne baabuur labaadaa lagu qabtay oo qarax ah oo xamuul ah waad aragteen xawaadle waa lagu soo duulay xawaadle shalaan u sheegay cali jaytana waxaan u sheegay heshiiskan haddaa qaadatid warniyow galbeedka hiiraan aadan xoraynin sidee ma arkaysa macnihi mudug iyo gelguduud aad u aadaa maxaa kaa qaldan cali jaytow war heshiiskana waa khayaano saasaan sheegay tiin hadday taagan tahay oo 70 buu dhaawac u dhaafay dhimashadu waxa weeye 30 bay kor u dhaaftay kuwo kalaa lasii baadi goobaya qarax kalaa la qabtay kuwo kalena inay ku jiraan waa laga yaabaa war ma lagu soo duulay xawaadle mise laguma soo duulin war ma la dhabarjabinaya mise lama dhabarjabin heestan hadha hadha markaan samaynayay sanadaa.